gobolka Saraar madaxweyne, intaad maraysay maanta iyo maalintii aad doorasho doonaysay, maalin aan si wanaagsan lagugu soo dhaweyn xogaal baan ahay ma jirto. Weligayana saasaanu ahaanana. Waxaan tixgelinaynaa madaxweyne Soomaalilayna inaanu xurmayno iyo ciidankiisa iyo wasiiradiisa oo aan xaq ay leeyihiin marino ayaanu u diyaarnahay. Waxaanu kale tixgelinaynaa gobolka iyaga Saraareed inaanu sharaftiisa iyo meelmarkiisa iyo xishoodkiisa muujinno. Taana diyaar baanu nahadoo iyadana xaggaana annagaa ka danaysanana haddaanu nahay gobolka. Madaxweyne, saasaanu kugu soo dhaweynay, waa maantana soo dhawow, soo dhawow. Madaxweyne waliba wuxuu qabtay waa ku suntan yahay. Waxaa dalka u qabatay waa sumad kuu taal. Waxa kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Intaasu halkaa weeye. Waxaan kala jeclahay inaan sheego gobolkan markii Ingiriisku joogay magaalada Caynaba baa dhiisiga jooga Ceergaabo iyo Kalaas Caanood iyo Kuburcay isugu iman jiray geedkan berdaha haddeer dhacay. Dadkana loogu tali jiray weligeed waxay ahayd meel dadku iska soo galaa. Ciidanka nabadgelyada ee Filhoosta la oran jirayna halkaa haddeerta oogee yaaliin ciidanku yaal xaruntiisu tahay iyo fadhihi jiray. Meeshii wax lagu sheego dhibaato lagu sheego waa tegi jiray. Weli arrintii ma baabiina sidii bay tahdo waladiis halkaas iska soo galanoo waxbay wada cunaano waa nabad baa looga baahan yahadoo waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo ilaaliyo. Baahiyaha la wada sheeg mid baan anigu aad iyo aad iyo aad ugu dhegsanahay. Waddada haddii alebelkee u dhaxaysa dee Saraar iyo Cayn aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ciddii xusuusaniba waa xusuusan tahay meelihii halganka iyadoo dalku kala xidhan yahay ayay bilaabantay in iyada halkaa laga bilaabo halgankii lagu xoroobay. Dee waxaa ku xigtay in laga dareeraa oo cadowgii oo iskaga dareeraa. Waxay u baahan tahay waddadaas. Wixii waddo kastaa u baahan tahay way u baahan tahay in la bilaabo, in la dhammaystiro. Midka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan madaxweynaha iyo wafdigiisaba aan u faraya oo u soo jeedinayaa. Waxbarashada dee magaalooyinkii baa ardaydii ciyaalkii markay magaalooyinkii yaryaraa iyo degmooyinkii wax ka soo bilaabaan xagga iyo Hargeysa iyo Burcun bay u soo leexdaanay. Waxaa ka habboon jaamacadahooda inay degaanadooda looga asaaso iyo waxay u baahan yihiin oo dhan. Ciilaf weyn Ilaahay ha u naxariiste nin odayaho odayaasheedii ahaa oo waxbarashada u bilaabay dee waa Maxamed Ducaale dhoola yare. Dee ardayda waxbaranaysa geeloodiba ugu soo xiraya agagaarka jaamacadii madaaristooda. Waayo magaalooyinku mar dambe dee ha marka qofkii koro ee waxbarto wixii ka dhiman markaa waa u fududaanayaan. Magaaladana dee wuxuu ku imanayaa isagoo dee reer miyigu waxay ku ammaanan yihiin ninkan miyiga ku soo dhaqmaa weligii ma qayrmo. Dee markuu waxbarasho ku darsadona ka sii wanaagsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad inoogu wada adkaynayaa oo madaxweynaha iyo wafdigiisaba aan farayaa. Biyaha waa lagama maarmaan. Waxbarashadu iyada hadalkeeda badda jidadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi cid kastoo hadashay
وأيلي وحجر دي عقالها وحي مهم يوحي دنتو هيد بيكها لين إن هو إن كعور دارن إن لا بد الشعب يكون إنه ويد باني مدحونه هو دارجة هذا عاو كتشراني هذا بيكون كتشرا ودول غاتا إنت أصلا أدبان إن كعور دار يا مدحوني هذه أدبان أرتمرك هري إن كل سلام الناس إذا قرش هذا سو قرشيسين يسيدا ملجأ له يا دوفتي جاي وسوق له بحسي بري يا قلب أدب يسول له وين هي كل دوينا يا تكلم كل ميسي محبدي أدي أدبان ومدحوني أنا قلنا هذا إنه هاي قبل كسرار وقو خشوعني أما وقو بهاي قبلني إن النوت ما ده وأنا لا أكتو حالة لها يو وياها كتير وقبل كان أنت سوا مهنق وحن كلا إنه مدحونها عن دنيا عاوينا كتاجرو هذا الكيو حاله كتير دي برعو أقرني ماذا شو سومالي لان وكسوا دولة نكي لون شري حسن شيخ محمود إن إنه مدحونها إن إسكرب تاجنو قبل هذا يدق موين كأنه لا نهاية سومال لان لما الله كتاجرو هذا الكيو مدحونها أيان هذه يدقو بوردية هذا الكاوين هذين النهاية سومالي لان أما دلك هاد شو كان أما دبده هاد شو كان هذا الكاوين الإسكرب تاجا مدحونها وأين الشريط شرايد يو بنام بحية هذه اللي قدر كربا arintaa madaxweynaha haween la isgarab taaga madaxweynuhu waa madaxweynuhu uu soo jeeda aad baan arintaa madaxweynuhu horta kugu barbar taaganahay waxana in oran laha arintaa laga qabto shirar jiraayid dhamaan dalka Soomaaliland oran inta ka bacdi waxan halkan doonayaa inaan ka yiraahdo xogaa qoladii salaadinta hayd ee dhaqankan iyo oranaya dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland horta dhaqanka markii hore nabadgelyo ka shaqeeya culad kama shaqeeyo bariyaha waxay nagu soo badanayay dad daaranayo wax baan u dilayna wax baan u leenayna wax baan u kicinayna horta dhaqanka iyo hal ilaaliyo haday inuu yahay baxda dhaqanka inagu waxaynu leenahay nabadgelyo inuu ka hadlo laakiin inuu culad ka hadlo oo cadaal culad abaabulo dhaqanku shaqo kuma leh arintaa waxaan baaq ugu dirayaa dhamaan madaxda dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku waan toobaan عندك استوار أنت كتشرت معارض اللي تاجين يهلو شوفان مرات بيستعذر ولا تاجين بيفكر تابي دوني يا حلو كهلا نبغى نفرعان هب تاهبا نجد بهجلينه وحنا الله يحس بيك كل مية مدن ما لحويله بدونه مدن ما لحويله وحنا دوني نحن نكال شقينا اللي بتجليه وحنا دوني نحن نكال شقينا هرو مركز سومالي waxaan doonaynaa waxa laalay wixii wanaagsan ee aad nooga baahatoba inaan labada gacmoodba kugu la qabarno oo aan kugu taageerno baan diyaar u nahay mudane madaxweyne taana laga gudoomo markaan u caay ka nahay mudane madaxweyne tii waxaan wahay gobolka wuxuu ahaa arig iyo geel buu qadhi arig iyo geeli abaar kasta lagu saliidiyo waxaan naf lahayn horta ka siinno sidaa la waalay noo sidaal ku ulimayna bilaabin insha Allah waa sa bilaabi doona xoolo talka sanad gabhe markaan xusbi xaqi keenahay oo run ah oo cad adigana waxaan ku ardaynaa mudane madax weyn deynaad la kaabtaabaan doona gobolkan waxa weeye gobol sida wadagii gooreeyay uu sheegay ee waxaan nahay gobolada ugu mudan ee maaragtay dawladda garab taagan baan nahay degmooyinkiisa ilaa gobolka waxaan leenahay maadaama oo mudan yahay gobolkaas waxaan doonaynaa wixii dowladnimo aan leenahay dowladda xeer dowlad sare inaad maaragtay deemo tigir san doona insha Allah binaa al-kariim horana wax wanaagsan baad nagu qabatay oo maanta inta hadday wax nagu filan baad xarkaa ka shiraysay hadday baanka tahay hadday ceel biyoodka macaan tahay wixii aad nagu qabatay mudan madaxweyne waad ku mahadsan tahay waayo ilaa shukra cala waajib qof wixii loo qabto haddaanu ka mahadnaqin oo aan ka mahadcelin ma bannaana oo ma wacna wixii noo harsan ee aan tobanaynaan mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay noo qabo waayo galbeedka had iyo jeer waanu eegnaa waxaanu ahnaa dowladdu xagga galbeedku maydinka yar doon tahay haddaan gobollada bariga nahay mucaaradku waxay yidhaahdaan ama odhan jireen bari madaxweynuhu nabadgelya kuma taalo mana tegay kartid barco iyo barigeed way beenowday inaagaad ku aragtay nabadgelyada taalla oo haddii hubka kan iyo technikadanba aad iska dhaafto ilaa xuduudka lugayso
أبسيد هذا ميل ما لوكو صدوه ويني تا كتب شاريسو وانا داركتا معارض كولا وحان ولانا هدالينا كلمية تبتي نورش ورعال أو تبتي الدولة لماذا يورعال يا صومالي لي انتا مركا كالكدور يدو ليها سواقا قابي ماذا حويني وحبال غبطة واحدة بنا وتقبلنا وطا إن شاء الله وحنقع وصلينا إلى المدحوين إن ما يسو تاكتو أردوم كما قد الله عشو وحا حقيقة هداي تاسي دعنو طوان حسبي أو ودن يكون شرطة هداي يسكو شبطان إن هاي يكون صدواني أرنتو سيكاس نبا مخان لغونا هاتامو قماتيني واسو جيدين وحان لأي هاي متقرر سباها قالاني أولم مدحوين عن مرسولي دور كي هوري حالك كان نوغو تيمي أرولينا حال الگنجي وحا كتوري انتي سيلان يهلاي انكا بادن باد قبل كاكيريسا انكا بادن ما تروا حان خلاني واسي لأي إيا سيكاسي بادن gobolodna waa la mid taasi waa codsi iyo tusaale wax qabadkaaga anigu buugna kuma qoran ma tirin haddaa saafar mid ka soo qaato waa toobada farta ugu doorta oo miisaanka ii saara wax ka hadli kara ma jiraan afarta haddaa ka horeeyo u sheego kursiga adigu aan yar ku fadhiya yaa bullahi liya cadowgii Somalia la soo wareeray afgaad ka shatay dubabaad koodi iyo wuxuudi ay ku soo duulay magacada hurriga ila koodina maxabiis lama noo qabannay waa dul ku celisay sidii la arki jiray xaragada ay dowladnimo taas waa mid waa marka walaal nabadgelyadii baa suugtay ilaah baa suugay oo kuu gacsiyay Soomaaliland وعاوة مانتا واحد سلطونا يميل قاقل كتيرا مجردو تصدح حاب حدود كباد قارشيش لي صومال اللي اي راهي ومدحوين اياسي هوراني قارشين با مانتا عيدا كيرنو كتا بالدق ايا وعالا كيرنو كتا اقيا تا افراد قدمت دكتور جيسي شبوتي يا فرماتو كل شوقي فرماتو دانتان كي كل عاي دم ما سويت ويسين ونقضي بالصد شرفت الماء يا مقعد دبانا كما يا وكوفر هدو سي شوق لهانا كما صار لغة شبوتي يا ريضة ويا عبا بيقول بداري waxa kale oo aanu ku dooranaynaa qodobada dadka jeensay America jaamacadda America ee caalamku dhageystay waxa inoo qabatay iyo waxa inoo tartay waa la ogyahay waa laga dhirigsan yahay taana shanta qodobbe aan idii hadda aad misaaka lagu saaro intaas aan kugu filan inta kaleba saarid aad noqotee ayaa kan mid ah waxaa lagu xusan doonaa wadada ceeri gaabo iyo buriyad dhameystirtay dekedda berbera wadada berbera ilaa maxaan fulacday lagu yacado dhaamamka biyaha dhaqaatiirta bangiga aan fulino horumarka faraha badan ee aad maqabatay baa lagu xusan doonaa Soomaaliland hadeerto way ilbaxday way ka ilbaxday maxaan fulacday xasaradihii iyo magmaagii dadku indhaha fureen madaxweynaha wax qabanay inaad tahay way ku arkeen sida uu ugu sheegay waa lagu raacsan yahay waxaan kula qabanaynaa Soomaaliland waxa uu sheegayaa haddana la shaqeyn madaxweynaha iyo dawladdiisu waxba qaban maayaan sabdoon sanad ku jira hadalada iyo maaga intii u dambeysay waxa bilaabay wax qabadkii madaxweynaha la shaqeyno madaxweynaha dhaamiska dal waa loo diyaar reer miyiga oo qolaysiina dhaamiska loo dhiso siisubna waa fadhiya dhaamka iyaga eeg waxa weeyaan intee mashaariic ee diidno waa dhaam weyn oo iskuulada oo holnaahin leh oo maxaa ku raaday calaf beerkii leh oo Soomaaliland badeeqaya intan masarida dad waxa uu raayna waxa uu lama qaban in duha furmaano haweeyay biyaha
يوح برشلا يودوين كان يوح الله قواني هلا عارفه طالك واحد دقة تبود ده تقال كي نمد يرضو مدن مدح وينه أن وحن كلنا هاي وجوهرين سودوا ومدح وينه سودوين لبعض سودوين تي ساك متكوين سودوا ومدح وينه قبل كان سرار استقى اسكت دوبن مي إيه مقالبة وان سودويننا نيطفي عن أو عن بيان هاي دتك غاربة وحيسكو قريان قيق يبود من غانا نو ريرمي بانونا قال يا عربان ولا سيدي السلطان حسن الشيغي قال يا عربان ولا هين من غانا قيق اسكو قرين ان سن يدا نكو سودويننا السلطان ان انت امركان كقدبه وحقبت كاقي وحنا واد قبطي وحنا واكو لمن السلطان ملح ويني وحا كود من وحا سومالد وحا تيرا هدا أم بفايدني وحبا هاي فاري أدو وحا تيني وهاي عرقا دالك يدد كبايغان أسو هالقمي وحا بادرنا أسو غبتي وحا بادرنا إن شاء الله سيدي حسين شيغي وغبان دغنا وحا آد غبتي دالك دانو غبتي قودهان أنقو آنكال ريبين وانو كاغم مهد نغينا بغل كيبا بغل وانو كاغم مهد نغينا غارهان قبل كيغا wixii aad u qabatay madaxweyne 400 boqolbaan kaaga mahadnaqayna oo ka aynu caawid hoos taaganahay ee ku shireyna banaan bulshalayaha ee maanta aad muxuu aha aad xariga ka jirtay ee uu ka mid yahay waanu kaaga mahadnaqayna hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland